الرحمن الرحيم وعائله مهديسة شغدي دولته هوسي ودي إن يكون صعتصي دردر له وأي مرة يسوع مالن كي تبناد ودوين كيو جابها إن سيد شرع دردا وقشري ودوين ك بلغها ولقال هيي عن عدينا إن شعبك أي سودوين أد ونعكسن وسيد رنا أي وسودوين هيي إن دكمدو إن أي haga ciise wadooyinka cid haatan khilaafsan oo u aragta dhibaatooyin ay san jirin qof kastaana uu leeyahay aniga hal iga bilaabo hal iga jaro inta sharci darada ah aad iyo aad baan waxa ugu bagaadinayna shacabkayaga jacel wanaaga inaan si wanaagsan aan ugu wanaajino shaqada aan u haynay waana wadeena ilaa inta gaalkacyo ay ka helayso wadooyin nadiif ah oo laga shaqeyn karo dhismayaal loo saari karo si ay u gaaraan bilicdii iyo horumarkii magaaladu ay ku taamaysay muddo waxaan kala si diiran ugu soo dhaweynayaa hawlwadeenadii shaqada u waday degmada oo si habsami leh inta u waday oo shacabka doona u turahayay si nasteexadana uga dhaadhicinayo qof walbaaba inuu ka baxo inta sharci darada ah aad iyo aad baan ayagana ugu mahadcelinayaa waxaan sidoo kale wargelinayaa shacabka iyaga wanaagsan in ay hawlwadeenada dawladda hoose ee shaqada gacanta ku haya ay soo dhaweeyaan oo si diiran ula shaqeeyaan goobaha ay yiraahdaan meeshaan waa sharci darro ay ku soo dhaweeyaan oo yiraahdaan intaan anala ka jaro lana shaqeeyaan oo shaqadu sidii wanaagsanayd ay u socoto waxaan kale oo cadeynaynaa in shaqadu aysan maalin iyo laba iyo saddex midna ahayn ilaa ma ay gaalkacyo ka hagaagto aan wadi doono haddii ilaahay idmo waxaan wargelinayaa boosishimadii shaqada laga soo qabtay oo dawladda hoose ay ka soo shaqo gashay shacabiga sharafta leh waxaan leeyahay intii laga soo shaqeeyey sidii looga soo shaqeeyey nidaamkii la marsiiyey in uu fulo oo aan dib loogu soo laaban dawladda hoose waxay samaynaysaa kormeer waxaan hadda wadnaa qorshe aan meelihii laga soo shaqeeyey nadaafad iyo wada dhisid iyo ilaa laba wada hadda suuqa aan soo marnay laba wada waa dhisaynaa oo tiiba ay tahay 800 mitir waa dhisi doonaa haddii ilaahay yiraahdo goobo kale sidoo kale waxaan ku samaynaynaa goobihii biyuhu fadhiisanayeen carabuuxin baan ku samayn doonaa insha allah marka shacabkan waxaan leenahay meeshii laga soo shaqeeyey ha quruxsanaato yaan dib loogu laaban wabillaahi towfiiq waana mahadsantihiin.